kusoo dhawaada casharkii 23aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxa ku baraneynaa computerkaaga sida fotooyin loogu shubto, mobilekaaga fotooyin aad ku qaaday computerkaaga waa aad ku shubi kartaa. Adoo computerkaaga ku xiraya mobilekaaga, hadduu yahay iPhone isticmaalaya fiilada iPhone-ka la socota, USB-ga laptop-kaaga ka gelinaya halka fiilada, markaa kadib wuxuu ku weydiinayaa iTunes-ka ku xir. iTunes waa software automatically u furmaysa marka aad computerkaaga ku xirto iPhone-kaaga. Marka aad ku xirto computerkaaga, marka aad furto File Explorer, sidaan u soo baxaya mobilekaaga ama shayga ay kugu jiraan wax, markaa kadib ayaad ka gedinaysaa sawirrada ku jira mobilekaaga. Sawirradii markaas waxaad ku kaysan kartaa pictures aad ku dhex kaydine ama waxaad ku kaydine folder-kii aad u baahan tahay. Waxa kale oo jira haddii aad rabto inaad ka soo bixido fotooyin ku jira memory card oo camera aad ku soo qaaday, memory card ka bixi computerka hadduu leeyahay memory card slot, geli markaa kadib fotooyinka koobiye memory card-ka computerka ku shub. Kamerada memory card-keedu waa kana ka bixi computerkaaga desktop-ka ama laptop-kaagu wuxuu leeyahay SD card reader-ka, geli memory card-ka oo mobilada iyo kaamirooyinka meel laga geliyo computeradu ay leeyihiin ayanta cusub oo dhan ka geli. Markaa kadib sawirada kugu jira kala soo bax adoo explorer ka tagaya, markaas kadibna SD card-ka oo kugu soo baxayo sidii external hard drive oo kale. Marka fotooyinka aad computerkaas gashatay, waxaa jira photo app wax la yiraahdo Windows-ka la socda, ayaad ku daawan kartaa, ku bedbedeli kartaa, markaas ayaad waxa rabto ku sameyn kartaa, kalarka ka bedeli kartaa, hadaa rabto fotooyinkaaga meeshaas ayaad si fiican waxa rabto ku sameyn kartaa.